إن ما أنت أتعرض أي تهاي كودا بيشا مارس أما لبضكم لباتني سدحة وحا ناشنال تياتركا كدعداي حفلad aad iyo aad u qiimo badan u sareysa aan la soo qiyaasi karin aan la koobi karin aan la qiyaasi karin aan la koobi karin xafladaas oo ahayd abaalmarino kala duwan oo la siinayay haween iyo rag abaalmarinaas oo iskugu jireen dad cimro ilaahay waafajiyay subxaana caza wajalla dad ku guuleystay gawaari dad ku guuleystay lacaga cadaan xafladaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah madaxda dalka iyo mas'uuliyiinta shirkadda Tines oo qof walba uu ka qaatay qaybta uu ka lahaa si aad iyo aad u sharxeen uguna hadleen qaababka ay kula hadleen iyo dadka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa dadkan soo socda السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول جلسة. يقول مينس. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا ما مسكلة سيدة سودو مسرحانة ومسيني. رنتي إذا ما مسكلة نوسف تقبلي نانتسلو أنقابنو سوق مقابنو برنامج رنتي أجائبة هذا برفضاً أدو دياري فكر مسكح تالو وقت ده اللي قلي runtii ay kasoo qayb galeen dad fara badan oo muhiim ah oo ah dad guuleystay nolosha guulo fardan ka gaaray iyo runtii dad oo madax ah marka hore madaxda ayaan tilmaamin madax badan baa maanta noo joogta marka madaxda masabkeeda darajadeeda xildhibaanada wasiirada dabcan mid kasta darajadiisa ay soo dhaweynayaan xildhibaanada jooga wasiirada jooga marka ooga protocol-aan haddaan wax si qaldanno yaa noola qaban arrimo kale asaga fiicannahay okay runtii student Janis programkan maanta aan qabayna waa program loo yaqaano PBS waa program sanadla ah waa mid ka mid ah programmada maaragtay bandhiga aan sameyno oo runtii programyo waaweyn ayaan qabanaa sanadla isbuucla bila laakiin kan waa program runtii program weyn ah aan ku soo bandhigi doono waxqabadkeeda iyo shirkaddan waxa ay tahay waxaan rabaa markaa Ah
عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرة كوبان آدي أبغى نفرح سنة هاي وحان سلام يا قف كستاب مرتبطة يا مقامك يا ماموس وهذا الفريق مكان كان كي ماضون عندهم يعني كهالله تاريخ الشركة شركة مجال وحال إلى هذا وأشياء اسمي أما وأشياء جي ونقارنسا ماذا عن وحلوك على برنامج يا والله إرجعتيان هي إرجعتي ويا إرجعتيان واللايون إرجعتينا وحويا وهيم وي وحين نقارنسا مركا كبدلون أما أدوربنو لقدر الصومالي وحين نقارنسا والباقي برواقة وي شركتنا معناها اللي مجمعنا وكهذا يا شركتني halkay taagan tahay magaceeda ayaa ka turjumaya oo ina tusaya shirkadda Tianis ee caalamiga waxaa laga aasaasay laga daafuray laga ibo furay arriga dhulka ama geyiga ama mudda shiinaha halkaasaa laga ibo furay shirkaddani waxaa la aasaasay 1990 iyo labadiiba la aasaasay waxay nidaamkan maanta ku shaqeeyna ku biirtay 1995 ku biirtay waxaa maanta la shaqeeya dad badan ayaa waxay kala shaqeeyaan dhinacyada cidhifyada iyo daafaha adduunka waxay gaadhayaan dadka ka faa'iidaysta tiro ahaan 40 milyan weeye Afrika hadda shirkadani waxay ku leedahay xarumo badan bay ku leedahay waxayna doonaysaa sanadkan maanta aan ku jirno inay furto in ka badan 24 branch oo Afrika shirkadeedan mishkeedu muxuu yahay mishka shirkadeedu waxa weeyaan baan leeyahay waa inay shirkadaha nidaamka noocana ama qaabka ku shaqeeya inay number 1 ka gasho weeye oo shirkado badana waxayna kaga jirtaa meeqaan mugleed oo odhan karno runtii waa u qalantaa bay kaga jirtaa لنا خلكم أوركنا مصدر عيد محمود بركم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته انتي انت وقال عجايبة لا مقاصد الكوبان ومانتي ما تعطي المسيكة الجمال نوست تبي ورمان بروح الفضايا لما تروح الفضايا كلمة بالكورة كسر محمد غوري أنا كسام يا لمان أفكار بالجوع نبي وصل وين يا مدحنا يسوق مسجدي حين والدي سوق عماش يا مضمون حق كاي محسون وين يا لمان وتشرفت كذا مسجد الدولة يعني رصد بشكلتين على الكوبان ورئيسين قرارات النص ميسين ونتوصل وين ما حفلة سنة كبيرة تمام يا شركة بتيس وانتي وعملت عندنا الجولات حفلة الرتاي وحفلة سنة كبيرة تمام يا شركة بتيس سوماليا يسوق على حفلة أمارمنيات صنعها شركة الصناعة الموضوعة قيمياش أو ولا شركة خاصة صناعة بكتوزيو أمارمنها يهرمونات يسبتنا الأشياء البسيطة runtii fursadda islaamkiisa waqtiga islaamkiisa marka runtii Tianis oo maanta wadankan aan joogno Soomaaliya ka shaqeynaysa dabcan taas waa shaqo international laakiin dad Soomaaliyeed oo wadankan keena ayaa la shaqeeya marka shaqadan iyo profilkeeda iyo waxa ay tabiray dad kala kaan doona laakiin aniga waxaan mawduuca kaliya aan rabaa inaan waxay tahay shirkadani faa'iidooyinka ay bulshada u hayso bulshada fara badan ay hadda ka faa'iisto kuwa kale dabcan ay rabaan ama ay u baahan inay ka faa'iistaan qodobkaas waa qodob muhiim ah sida loo leeyahay bulshada Soomaaliyeed runtii waxaa jira waxyaalo fara badan oo ila taariikh dhibaatooyin fara badan jira oo wadankeena haysta oo ay ka mid tahay caafimaad darro ay ka mid tahay shaqo la'aan
saboolnimo ay ka mid tahay runtii aqoon la'aan taasina waxay sababtay runtii bulshadayda inay maaragtay waxyaalo fara badan maaragtay ku kacaan oo inay waddanka nacaan inay tahriibaan inay maaragtay waxyaalo kale nolosha waxyaalo fara badan insha allah qaybtii koowaad ayaa halkan noogu dhan qaybtii abaalmarinada oo sax ah qaybteena labaad ayay noqon doontaa insha allah la socod wanaagsan cajaladana hala sheer gareeyo hala gaarsiiyo meelihii ay gaarsiin jirteen waa ku mahadsantihiin aad iyo aad ugu mahadsantihiin